سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن أول أكسن داود يلقض بضاد ورركناكم أغلدون تان وحاكم ذا حقاقا تقريقا يا ودقا يسو مالدا إلي كسو قبقاتان دقالك كسو عري قبلك حماردا geeta jawrada waafayanka tibira fawraysi sine warbaahinta ka hawlgasha gudaha gobolka tigreeya ayaa ugu baaqay ciidamada aliyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida inay ku dhintaan gobolka xamaarada ay tahay qariska tuurnimo isagoo sheegay ciidanka deegaanka Soomaalida meesha kale ay ku dhiban karaan ay xaq u leeyihiin inay ku geeriyoodaan u deegaankooda difaaciisa yahay gobol axmaaro la difaacana wax macno ay keenaysa uun jirina isagoo ku tilmaamay dagaalka ka soconaya gobolka axmaarada inuu yahay dagaal aan waji uleen la garanayn ama gudaha ama dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya uu sheegay inuu yahay dagaal uu rajul wadaraha dalka Itoobiya dhalinyarada da'da yar ee Itoobiya uu dabka ugu shideeyo asna uu rabo inuu kursiga ku sii dheereeyo hase yeeshee TBLF ay u istaagtay inay gabi ahaanba dalka Itoobiya Abiy Ahmed Afise Itoobiya nabada oo wada jir ahaan la wada dhisto geeta jawrada ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inayna marnana dagaalkaasi ka soo qayb galin inay axmaaro u difaacaan wolkeeda oo dhahaan axmaara iskalena cayrta arrintaasi qariska tuurnimo marnana ayna xabada Tigray wayna u kala aabaliyeenayn axmaarka iyo Soomaaliga sidoo kale dagaal aad u khayr ayaa ka soo coraya duleedka Woldi ayagoo xogaga Tigraygu ay jahooyin aad u ballaaran ay ka soo galayaan magaaladaasi xogaga Tigrayga ayaa isku hareeray gobolkaasi ayagoo kaga soo wajahan deegaano aad u badan sidoo kale magaalada Laalibeela ee istaraatiijiga ayaa gebi ahaanba isgaarsiinta hawada laga saaray ayaday xogaga Tigraygu deegaano aad u ballaaran isku ballaariyeen dagaal aad u qadhaadh u dhaxeeya militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanada dalka Itoobiya sida weyn looga soo daabulayo ay dagaal aad u ballaaran deegaanadaasi ku dhaxmarayaan afarta ayaa sheegaysa inay xogaga Tigraygu ay dhul aad u ballaaran qabsadeen dagaalka u dhexeeya ciidamada canfarta iyo militariga dalka Itoobiya iskaabayana uu saacadihii la soo dhaafay uu aad u kululaaday dagaalkuna uu aad u culus yahay marba marka ka dambaysana uu ku sii fidaya deegaano aad u ballaaran iyadoo canfartu ay qeyladaan aad u ballaaran ay hawada u marisay dowladda Itoobiya dagaalkuna uu khasaarihiisa wato marba marka ka dambaysana xogaga Tigraygu ay deegaano aad u ballaaran gacanta ku dhigayaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 8-aad 2022 haddaynu ugudagalo wararkeenni oo faahfaahsan xogaga Tigrayga ayaa ugu hanjabay Soomaalida haday iska soo xaadiriyaan jiidaha hore ee dagaalada culus ee ay ka soo corayaan ee gobolka axmaarada inayna marnana u kala aabaliyeenayn inay axmaarada dagaalka xoogan kula jirta xogaga Tigrayga iyo ka Soomaaliga inayna xabada Tigraygu kala galanaynin meel kasto ay ku arkaan ay quudha kaga jarayaan geeta jawrada afayanka TBLF ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sheegay in laga soo daabulayo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida uuna ku sheegay inuu siyaasi daraysta dabka ku shidaya dhalinyarada da'da yar marnana inayna aqbalaynin dhalinyarada suraaq bay ka fikiraan mustaqbalkooda iyo deegaankooda sida u ilaashan lahaayeen ciidamada aliyu booliisku ay ku dhiban karaan oo kaliya habu yiri inay difaacaan deegaankooda loona aasaasay sida ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda amnigiisa iyo shacabkooda wada jirkiisa geeta jawrada ayaa sheegay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya inuu yahay dagaal aan waji lahayn ama wax macno uu sameynayo jirin hase yeeshee uu yahay dagaal uu siyaasi wareeray dhalinyarada aadka u daayara dabka ugu gurayo Soomaaliduna loo baahan yahay arrintaasi inay ka waantoobaan sidoo kale axmaarada ayuu ku sheegay inay yihiin xoogag daalimiinaha oo dhalinyaro aad u daayar kasbanaya dabkana ku shidaya khasaaraha gaaraya dhalinyaradana mustaqbalkooda dhow iyo ka dambaba uu dad aad u madow ku ridaya ciidanka Tigrayguna ay u tababaran yihiin sida loo laayo kuwa aan wax ma garatada
كتاج وريد عيا الشيغية إنه سومالي دو مانتا داغد قبلك والقيد وحايس كلا أحمارا أولو الدفاع إنه أولو قسو دولي إنه تاي سياسة حمو سياسي أو أحمد قرطان أوه ديكسنا يهو شاسي sidoo kale dagaalada culus ayaa ka soconaya waldiya ayay xogaga tigraygu ay jahooyin aad u tira badan ay dagaal ka soo qaadeen dagaal aad u culus oo 24 gelo saac la soo dhaafay khasaarihi abid ugu badan oo ka dhashay oo ka dhacay gobolkaasi xogaga tigray ayaa fariisima aad u tira badan weeraro xogan ku qaaday si ay gabi ahaanba go'doon u galiyaan gobolka waldiya iyo deegaanka aad tira badan sidoo kale la libeela ayaa gabi ahaanba hawada laga saaray internetka ayadoo dawladda Itoobiya ay halkaasi u sii daabulayso ciidamo aad u tira badan oo xoojinaya ciidamada difaaca kaga jira jiid hore ee dagaalada qaran kula jira xogaga tigreega dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa waji hor leh yeelanaya iyadoo xogaga tigreegu ay guulo aad u ballaadhan ay ka gaarayaan dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada saacadihii la soo dhaafay xogaga tigreegu ay la wareegeen deegaanka aad u tira badan oo gobolka Axmaarada ka tirsan iyadoo xogaga tigreegu ay difaac aad u ballaadhan ka xidheen deegaanadii ay maalinimadii shalayd weerarka xoogan ku soo qaaday Eritrea iyo ciidamada isgaraysanaya waa sida shiraaro iyo deegaanka aad u tira badan xogaga tigreega ayaa wacad ku maray inay dagaalka hakin doonin TPLF ayaa sheegtay inay dagaalka ay jeedada wadaan ay tahay inay dhul qabsadaan ama dal ay qabsadaan hase yeeshee Dr. Abi Ahmed ay rabaan inay xukunkiisa ridaan Itoobiya nin walba ay ka tashado dagaalkuna uu ku saleysan yahay xukun dhaafinta Dr. Abi Ahmed xogaga canfarta ayaa qeyladan aad u ballaaran ka muujinaya weerar xoogan ku hayaan xogaga tigreegu canfarta iyo ciidamada dawladda ee ka hawlgala gobolka canfarta ayaa saacadihii la soo dhaafay dagaal culus la galay baalay xogaga tigreega hase yeeshee tigreega oo adeegsanaya awood aad u ballaadhan ayaa qirsanaya marba marka ka dambeysa deegaanka horle waa sida ay sheegeen xogaga canfarta ee ku sugan jeedada hore canfarta ayaa kamida hameeraha ay tiibela weerarada culus ku soo qaaday ayadoo deegaanada isku xira Axmaarada iyo canfarta ay xogaga tigreegu la wareegeen xogaga tigreegu ay isku dayeen gabi ahaanba inay go'doon geliyaan deegaanadaasi tigreega oo dhalinyaro aad u tira badan dagaalka soo geliyay ayaa ciidamada dawladda maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada nabadda dawladda dalka Itoobiya ku harqiyay dhalinyaro aad u tira badan dagaalkuna uu aad u culus yahay marba marka ka dambeysana dagaalku uu waji cusub yeelan karo tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.